hay-adda dhowrista tayada qaranka jamhuuriyadda somalilan ayaa mamnuucday daawooyinka ay soo saarto shirkadda m farma u k l t d walqada mamnuucista ayaa waxay u dhignayd sida tan ku dhammaan shirkadaha dawada soo dejiya ku ururka dubo og isku duwoyaasha gobolada ee hay-adda dhowrista tayada qaranka jamhuuriyadda somalilan og agaasimaha waaxda hubinta tayada og maayirka dowladda hoose ee somalilan og agaasimaha guud ee hay-ada dhowrista tayada jamhuuriyadda somalilan og wasiirka wasaaradda horubarinta caafimaadka jamhuuriyadda somalilan

markii ay deristay heertayeedka qaranka ee la xidhiidha weelka iyo kafiska ay badaacadda ku jirto markii ay baadhis iyo dabagal ku samaysay nuuca daawooyinka ay soo saarto shirkadda m h farme u k l t d isla markaana ay shay baadhis lab testing ku samaysay daawada ay soo saarta shirkadda m h farma u k markaannu baadhis iyo dabagal ku samaynay shirkadda m h farme u k l t d waxaannu ogaanay shirkadda m h farme u k inaanay ku jirin liiska warshadaha soo saara dawooyinka dalka u k gudihiisa sidoo kalena aan lagu dhex iibin daawooyinka shirkadda m h farme dalka u k haddaba waxaa noo cadaatay in shirkadda m hh farme u k l t d ay tahay shirkad ka been sheegaysa dalka u k waxaay guddida hayadda dhowrista tayada qaranka jamhuuriyadda soomaalia gu'aaminsay kow in dawo kastoo ay ku qoran tahay ama ay soo saarto shirkadda m h farme l t d ay been abuur tahay laba in daawooyinka ay ku qoran tahay m h farme u k aan la iibin karin la qaybin karin lana isticmaali karin saddex in dawo kastoo ay ku qoran tahay inay soo saarto shirkadda meg farme u k aan dalka dib loo keeni karin la soo dejin karin in dawo kastoo ay ku qoran tahay shirkadda meg farme u k suuqyada somalilan laga soo ururin doono laga bilaabo kowda bisha afraad laba kun afar iyo labaatan laguna soo ururin doono muddo soddon cisho gudahood ah islamarkaana lagubi doono sidaasi darteed waxaa la farayaa ganacsatada soo dejisa daawooyinka in amarku sidiisa u dhaqan geli doono mas-uuliyiinta ay khusayso wareegtadanina ay waajibkooda gudan doonaan allah mahad leh warqaddaasi waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada qaranka jamhuuriyadda somalilan mukhtaar maxamed cali